baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu ansixiyay sharci looga la noqonayo dhammaan xuquuqaha iyo difaacida hay'adda UNRWA ee qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Sharcigaanina waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil u ogolaanayaa in xasaanada uu ka qaado shaqaalaha iyo hay'adda UNRWA. Qaramada midoobay iyo ururada kale ee caalamiga waxa ay sharcigani ay ku tilmaameen in uu yahay mid ay ku dooneyso in ay ku bunbunso hay'adda iyo si ay u hor istaagto caawinta qaxootiga Falastiiniyiinta. Sharcigani waqti xaadinkani si uu u dhaqangalo waxaa loo baahan yahay in uu maro saddex kala fadhi kale. Israa'iil ayaa ku bilowday dacaayada ka dhana hay'addani tan ilaa iyo xilligii uu dagaalka Qasa 7 Oktoobar uu bilowday. Waxa ay Israa'iil ay sheegtay 14 ka mid ah shaqaalaha hay'adda UNRWA ee ku sugan Qasa in ay ku lug lahaadeen weerarkii 7 Oktoobar lagu soo qaaday. Intaa kadib Israa'iil waxa ay bilowday ololo gebi ahaanba lagu xirayo dhaqdhaqaaqa hay'addani. Dhinac waliba qaxootiga Daanta Galbeed, qaxootiga ku sugan Bariga Qudus, qaxootiga Falastiiniyiinta ee Lubnaan iyo kuwa Urdun ku suganba dhammaan mashruucyadani caawinaada ah ololo lagu hor istaagay ayaa Israa'iil ay bilowday. Intaa kadib ku dhawaad 10 dal iyo hay'ado uu ugu horeeyo Maraykanka ayaa shaaciyay in ay joojiyeen deeqaha ay siinayaan hay'addani muddo kadib markii Israa'iil ay ku guudanaysatay in ay caddayso eedeymaha ay hay'addani UNRWA ay ku haysato. Dalalka kale ah Australia, Canada, Sweden iyo Midowga Yurub ayaa dib uga noqday go'aankoodii ahaa hakinta caawinaadani. Waxa ayna wadamadani ay sheegeen in ay sii wadi doonaan taageerada hay'addani. Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in ilaa iyo 2025 in hay'addani UNRWA in uusan wax caawinaada uusan siin doonin. Hay'addani sida asalka waa mid loo sameeyey qaxootiga Falastiiniyiinta in baahiyahoodii ay wax ka qabato, maadaama Falastiiniyiinta ay wada noqdeen ummad dhan oo wada qaxooti ah. Dowlado badan ayaa kafaalo qaaday in ay deeq joogto ah ay siin doonaan hay'addani, sida ayana Falastiiniyiintu sanado badan ay ugu noolaayeen xeryaha iyo xarumaha hay'addani UNRWA ee qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Balse Israa'iil mashruuceedii ku dagaalanka gaajada iyo biyaha sababteedii wax waliba oo wax un Falastiiniyiinta ay ka heli karaan waxa ay bilowday in ay ku hor istaagto been abuuraa sida waxa ay ku lug lahaadeen shaqaalaha ama hay'addaniba ay ku lug lahayd weerarkii Israa'iil lagu soo qaaday. Haddase Israa'iil markii wadamo badan ay bilaabeen in ay hay'addani dib ay u taageeraan, waxa ay Israa'iil ay ansixisay sharci ah, inkastoo sharcigani weli ay wax u dhiman yihiin, haddana hadafkiisu waxa uu yahay gebi ahaanba hay'addani sida Falastiiniyiinta oo kale in ay ula dhaqanto xasaanad iyo xuquuq oo dhan shaqaalaha iyo hay'addani in ay kala noqoto. Tanina micnaheedu waa Falastiiniyiinta ma ay heli doonaan caawinaad xitaa haddii dowladaha caalamka ay isku dayaan in ay Falastiiniyiintu ay caawiyaan. Sharciganina waxa uu la kulmayaa eedeymo dhanka iyo qaramada midoobay, balse waxa ay u badan tahay in ay dhaqangeliso. Dhinaca kale, dalka Baraasiil ayaa safiirkeedii Israa'iil dib u yeeratay sababo la xiriira weerarada Israa'iil ee Qasa ee aanan dhammaadka lahayn. Warbaahinta Baraasiil waxa ay sheegtay in dowladda Baraasiil safiirkeedu in wada tashi danteedii in ay u yeeratay. Baraasiil waa mid ka mid ah dalalka sida adag Israa'iil u dhaleeceeyey. Waxa ka dhacaya Qasa ma aha dagaal, balse waa xasuuq. Waa mid ka mid ah erayada madaxweynaha Baraasiil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isaga oo u jawaabaya ayaa waxa uu dhahay qadka cas ayuu ka gudbay madaxweynaha Baraasiil. Sida dagaalkani laga arkayba hogaamiyaasha wadamada ay muslimiintu ku nool yihiin sidani oo kale, xitaa sida Baraasiil hab adag uma ay hadli karaan ilaa Erdogan marka laga reebo un mooye, isaguna waa khudbeeye fiican aanan ficil lahayn. Dhinaca kale, militariga ciidamada Israa'iil ayaa dhoolatus ciidan ka sameeyey xadka Lubnaan. Waa qoraal ah oo militariga Israa'iil ka soo baxay waxaa lagu sheegay in guutada Golan ee Israa'iil in ay dhammaystirtay dhowr dhoolatus. Waan saxaafadeedku waxa uu sheegayaa in 4 bilood ee la soo dhaafay in lagu guda jiray howlgallo difaac ah iyada oo weerar kadis ahna laga fulinayay xadka Lubnaan, kuwa oo ku wajahan ururka Xisbullah. Sida la wada ogyahay, dhammaan toddobaadyadii la soo dhaafay Israa'iil waxa ay isku diyaarinaysaa senaryo ah haddii dagaal cusub uu ka bilowdo waqooyiga sidii ay waxyeeli lahayd. Sidii ay uga falcelin lahayd ayaa ciidankeedu bilooyinkii la soo dhaafay oo dhan ay ka shaqaynayeen. Waxaase suurtagal ah in si kadis ah Israa'iil hal mar un in Xisbullah weerar in ay ku qaado. Tani xilliga ay qaadi doonto, inkastoo aanan la qiyaasi karin, haddana Israa'iil in ay Xisbullah furinta dagaalka in ay isaga hor imaado waa wax ay Israa'iil si weyn ay u doondoonayso. Hadafkuna waa
حدي دقال او دعو حزب الله ايا لبنان إلا طبان سانو إن اي ديب اي او نقضان وايو بونبونك ايا دقايمها إسرائيل وحا كدالان دونا قصان آتو بادان إلا طبان سانو او ديبو دعا احنا ووقت كفلان نصينو استراتيجي داني ايانا إسرائيل سانداب بادان اي كسعوتي لكن حزب الله ديار ما اوتهاي وسؤال آنان لغا جوابي كارن لنا عكال دولة دا اردن ايا وحا اي شاكتي إن اي أفر تنقاني او حمول اه او جنجان بني آدن ما اه إن اي ادرتي قزا وامك صوبحي اردن وحاسي دو كلالو شاكي إن دوان سيدي تنقاني او حمول او جنجان سيدا إن اي قزا اي ادرتي وحاكم دا راشين كا اساسيغا اه لو باهن يهي اقابك عافيماتك يد داوينك وحيابها قزا لو ديني دولة دها عربتا غانحان دلالك هودنك كو اه شدالك فعل لان وحا اي جعلهين إن سوين لو بومبونيو بابون تاني جنجانك اي قزا اي ادرتيان إن كستو فسح لآن بابوغ تاني أي سندين كرن حدان إيغا دان كودي بابوغ تاني غاشين كا حدي حتى بقولال أي ديران ووح قيمة لعقا أكتودي وحبك ما أي جوغان مقع إيا السمعات أيان السيدا كوهيليان وح أينا إسكو موجينيان داد غنب إستاغي فلسطينيين تا بلشادو دينا سابينا داني أي أصابان إيغيان إيادا أو أغدون أه دالك أغوين إيا مصر كدب اتفاق لا إسرائيل كان السوهر جيدا فلسطينيين تا حدان غنغان كان بابوغ تا وح أي ku dadaalaysa urdun in ay isku muujiso wadan qasa garab istaagay dhinaca kale banaanbaxyada lagu taageeray falastiin ee ka socda jaamacadda Columbia ee Mareykanka ee bilowday bartamihii bishii la soo dhaafay ee Abril ayaa ku sii faafay ilaa hadda qayb ka mid ah Yurub iyo guud ahaan caalamka iyadoo ay jiraan cadaadisyo iyo faragelin booliis ah ardayda dhigata jaamacadda Sapienza ee caasimadda Talyaaniga ayaa ku dhawaad muddo 4 bil ah waxa ay si joogto ah ay u dhigayaan banaan bax iyaga oo teendooyin ka dhisanaya gudaha jaamacada dhinacna ardaydani wax ay cambaareynayaan weerarada Israa'il ee qasa ka socda sidoo kale ardayda jaamacada Australia ee Canberra ayaa iyaguna teendooyin ka dhistay gudaha jaamacada si ay falastiiniinta u garab istaagaan iyaga oo la kulmaya cadaadiska booliska sidoo kale jaamacada California ee Los Angeles ayaa waxa shaqaale badan oo waxbarashada ka shaqeeya ay go'aansadeen in ay shaqada ay ka joogan iyaga oo ka cabanaya sida ay jaamacada ula dhaqantay ardaydi taageerayaasha falastiiniyiinta ahaa sidoo kale jaamacada Harvard ayaa sheegtay in aysan dhexgeli doonin wax ku saabsan arrimaha siyaasada jaamacada Wayne State ee gobolka Michigan ayaa iyadana ku dhawaaqday in si online ah in ay demos ay u bixin doonto sabab la xiriira mudaharaadyada ardaydani damteedii sidoo kale ardayda dhigata jaamacada Manchester ayaa iyaguna qabsaday dhismaha jaamacada iyaga oo ka cabanaya xiriirka jaamacada iyo xasuuqa ka socda Falastiin jaamacada Toronto ee Canada ayaa ardayda taageersan Falastiin waxa ay ku wangelisay in ay ardaydu ay sii wadan karaan mudaharaadyadoodii iyaga oo aanan ka cabsanin ardayda in cunaq qabateen iyo cadaadis xagga iyo jaamacada iyo tilaabooyin booliis ah in uu imaado jaamacadani Toronto waxaa la oran karaa waa jaamacada ugu qafiifsan jaamacadaha kale sida shock in uu ku dhacay oo kale banaanbaxyada ardaydani sida dagaal in uu dhacay oo kale booliis ayaa isku dayeen in ay ku joojiyaan banaanbaxa ardaydani sida asalka ah banaanbaxyada ardaydu waxa uu ka saameyn badan yahay banaanbaxyada kale sababtoo ah ardaydu waa ubaxa ama jiilka xiga siyaasiyiinta maanta sidaasi darteed ardaydu waa kuwa aanan si fudud lagu qaqdi karin waa kuwa siyaasiyiinta maanta aysan marin habaabin karin Israa'iilna arrintani maadaama in ay xakamayso ay ku culus tahay si weliba oo ay ugu dadaashay in ay booliis ay ku hor istaagto faafitaanka banaanbaxyadani bilcagsi iyaga ayaa gacantoodii banaanbaxani sabab u noqday in adduunka oo dhan uu ku faafo waxaa haddana bilowday mawduuca ardaydii ka qayb gashay banaanbaxyadani in aanan nolosha shaqada wax fursad ah in aanan la siin doonin kaankanina muxtamalan isla iyaga ayuu ku qanxi doonaa dhinaca kale warbixin ayaa waxa ay sheegaysaa in 35 falastiiniyiin ah oo ay qabteen ciidamada Israa'il ee qasa in ay ku dhinteen xabsiyada Israa'il intii qasa laga soo waday warbixintani waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadkaasi ay u dhinteen jirdil xun iyo dayacaad caafimaad oo loo geystay warbixin ay qortay wargeyska Haaretz ee Israa'il ayaa lagu sheegay in 2 falastiiniyiin ah oo ka soo jeeda magaalada koonfurta qasa ee Khan Yunis in ay dhinteen markii ciidamada Israa'il si xun ay u jirdileen bishii Maarso ee la soo dhaafay waxaa warbixintani lagu xusay in falastiiniyiinta la qabtay in ay u dhinteen jirdil xun oo lagu sameeyay xabsiyada intii loo waday waxaa lagu tilmaamay in dhimashada degdega ah ee maxaabiista ciidamada Israa'il ee qasa ay ka soo
qabtaan ee xabsiyada Israa'il inta loo wadaba in ay tahay god madow oo jindil iyo dayacaad badan ay la kulmayaan ilaa xabsiga ay ka soo gaaraan hadii ay sida ay ku dhintaan dib dambe loo xusuusto lamana sheego qoysaskoodina suurtagal ma aha in ay dib ay uga wanheelaan